Masya Allah. Walaal, xil salaada la jooga marka waxna waa adduunyo, adduunyo la raacsiinin. Waxa salaad waqti ka qaadanaysa waxa waaye 5 daqiiqo oo kaliya. Marka naftiina qasba Ilaahay u dhawaada salaada aad. Aniga hadda masaajid si aad raaw, waa maasantiin. Waaw, Ilaahu kan amal iisaar ana. Sheekada ma keenay dadan? Abaayo maxaa gurigan qulal? Aba saaga gurigeena ana kaadna. Qurxay. In qowbso. Ayo ma santa abu. La marka ma yaqaan kartaa? Naa ma kana la mar u qoray hoogto. Naa golba hadda waa naa golba gurigaani ma dawaa tan dalka dhaqayso. Tan ajinka keenayso. Warta musqulaha dhaqayso tuu walba arko. La mar u qortaa. Naa waxaan isku soo dhisinani saaxiibtay ta runta ku sheegay. diga digebo alxamdulillah saaxib macaan waa badsi wa ma santahay gacar meeshay lagu arkinay fako a few moments later hooshiid aha Maxaa ka soo maasiga? Laa ku tiray oo tan ka soo maray. Wal bis qalaad ay hadii shaqayso. Suu yar fiirad shaqaday waa maano. War waa ka saay mardam sabarna shaqadaada qaan istubidiyo. Gabadhan la hayaa hortay timido Hawl sar le la duulye baan islaad le Aan la aqaan cunugaas u gaad Ilu oo mar saddexaad le ma soo baxo wiira wiira sa tirahan ka jabta oo ma dhasho nar ola tan dire asid dhuku shwe waxad gano soo subdin mid qara waxad ma waxa kulan noqotay sirixda aku dhigina ka badbaadi adeer daawo hadii ciyaar ku tahay rasulullah gibdeed bil suuqta adeer cunugaana asiriid dalku ku daadiye anna waa ku kufluqta saasay iga jabtay abiti bay bete baabo abiti bay bale nabi waalay salaatu wasalaam salaada markuu tukado subax waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta oo akhri jiray waxa kamida allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala ilaahu waxa ku weydiisanaya ilmi wa ihtara amala daqbasho iyo rizq halaal oo tayyiba adeer raayo saqe mana dhakhri mahasmeya gibnidi seedar u dhaqay adoo lugta jabsan tahay zubeer aba joogey ah ba seedar u dhaqa gowr ma ahe oo aanu aabahaaga ma dhagna khilaay ilaa gaban lugta jabsan tahay u jidaa maakta dhagna khalaw wax maxaa aanu waxa u dhaqaani buriya adoo labaatan jir ah guriga yidhax joogo
naag lagsiya ana bulkhayaan dadani hada qatiyadeeda u taala wiya anoo aabahaaga maamaanta halkaga diide aabana halka mid ila qofta dhigay ma dhaqaya aabani ma dhaqaya isag wiya anu ma taadin soo fixile isag diis tibid kirjin ma waxaan wax la dhala waaba ilmo waalidkood ka weeyaba labada ku labaatay shanta yaaba ilmo dhan la isku dhalin A few moments later. Wariya, meesha ay soo taagnayeen dharka aku dib u soo raaday. Haa, abbo soo dhaqay. Adeer, xanuuna dareemoya. Yaa gabadheedii, xanuuna. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, talaaga haya gabadheedii. Adeer waa kixshoonoya si kugu sheega xanuunkan. Okay, gabadheed waa ku fahmay. Ee waxa ii sheegtaa? Maxaa u baahan ii sheeg? Bilaay soo wadaa, bilaay soo wadaa. Adeer, waxa waaye always u baahnaay mana doona karaadeer lugta ay xanuunayso Zubeer ay ku dir Zubeer la samaan haddu ku doonaa wallahi na doonaynin yaa maxaad ku suuli wallahi na doonaynin gabadhu ma doona kartaa maya inta xanuunayso lugta yaa ka jibi ani wiki ma diide انا ما اكره مصاري كبح غرغي كبح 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 غرغي وركي قاعد مخلل غرغي يبح حتى نركو مسيري بناكو بحبح ابو غونا نرتد ما سنه ودي شاك غرغي سي برنا ساعه لغا بلاو ايدا ويلي ايدا جبري ايه ما بكو دلين بعد يبن بركي يبح كي يبح بركي يبح انت ساعه لكا تحتيها هو كده حلقه قالو Mr. Masha Wanix Beat mala kulantay qasaare joogta ah hadaba waxaan ku keenay qaab aad taajir ku noqoleed ama lacag ugu soo bilaheed application-ka Wanix Beat hadaba la soo deg application-ka Wanix Beat sameeyso account cusub kadibna ku isticmaal promo code-ka daac 9 oo furwaween ah waxaad helaysaa 250 cashback ah hadaa isticmaasho promo code-ka daac 9 qasaarahaagu wuu yaraanayaa wixii aad kugu timaadana anaga ka xalneyno soo dhawaada markaa waan ka waan gurigaan kulaal ka jiro waya banaa bisay wiya adoo labaatan jiro guriga dhex jiifo ma lacag lacag ma naag lacag si aha waxaan ka dhalaa ku rinina dhalaa istaag aqsin action aqsin la ilaa ila yaa ka jibi ani kaalay kaalay gadaasha ka marro si gurtadi walaay dig yaa ka jibi ani ani ma ku dhimsa dhalaa istaag guriga